ملاها مكان اخري ات كي ات يقول لك يا صوماليرو وقومية إثيوبيا كميت أح وصدو كيو بوغي سكو قري إستغاني شركة قوب جوغوها بقر كنا إيجي يي وحوقتها كقومتها لكن واستعمار كبدو فصري بقر سلاسة أمرك لها كو علي وحويري صوماليرو وقومية إثيوبيا كميت أح لكن واستعمار كبدو فصري wuxuu yiri tusaalahaan wuxuu ka yihiin marka waa qayb qayb safarta ugu soo fiiqay marka toos haduu galabtaas awga dhex lugeeyo lagama garan karo dadka Itoobiyaanka assalaamu calaykum salaam dawada milix dadku sagantiin halkan gacantada waxa ku jira xusuustii iyo qoraalkii rabbi subxaanahu wa ta'ala haa u naxariistay tan jiray axmed maxamed aadam oo loo kala noogaa qaybi qaybi wuxuu ahaa nin danjira ah ama safiir waxa uu ka soo shaqeeyay Soomaalilandii hore iyo dowladdii Soomaaliya iyo Soomaalilandii dambaba bukan uu qoray waxa ku jira xusuuso aad iyo aad u cajiib ha yaraado buuggu uu yar yahay dabcan waxay u eegtahay qaybtee maadaama inti aan geeriyoon dee nin da'ab uu noqday markaa kulley anigu waxaan yar dareemayay inaanu gacan yar helin way buu ka weyn baa laga qori lahaa oo xambaarsanaa waxyaabo badan uu soo joogay marka taariikhaha aad iyo aad xisaabaanta uu leeyahay soo joogay waxaa ka mid ah kulan ay yeesheen xayla salaasa oo boqorkii dalka Itoobiya kulankaas muxuu ku saabsanaa haddaan gadaal idin yar celiyo kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo kontankii shantii January dowladda Ingiriisku magaalada London waxay kaga dhawaaqday inay heshiis ay bishii November kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo kontankii waa intaasina kontankii la gaadhay sanadkii ka horreeyay heshiis ay dowladda Itoobiya la gashay Ingiriisku heshiiskaasi waxa uu dhigayay in lagu hirgeliyo heshiiska sii horeeyay oo ahaa qarnigii 19aad ama 1877 heshiiskaas waxa uu dhigayay in meeshii loo yaqaanay Hawd Reserve Area in lagu wareejiyo Itoobiya marka wuxuu oranayaa qoraalkiisa buuggiisa wuxuu ku oranayaa qaybi in Hawd and Safe Area oo ay degan yihiin beelaha Soomaaliland iyo beelaha ogaadeen qaar ka mid ah siibar heer isfaaq dowladda Ingiriiska ayaa gacanta ku haysay kadib markii dowladda Talyaaniga dib looga qabsaday dalka Itoobiya 1944 sida la wada ogyahay xukuumadda Talyaaniga ee Mussolini ayaa Itoobiya ku duushay 1975 oo qabsatay oo muddo shan sannadood ahna haysatay boqor xayla salaasi muddadaas wuxuu deganaa dalka Ingiriiska magaalada xeebta ee Perth buu deganaa dhawaaqii lama filaanka ahaa ee ka soo yeelay dowladda Ingiriiska ama kaar iyo jahawareer ayuu ku riday shacabka Soomaaliland mudaharaad ballaaran ayaa laga abaabulay dalka oo dhan rag iyo haween yar iyo weyn weerar cad ayaa madaxa lagu xidhay madaxdii dalka oo dhammi hargeysa ayay isugu yimaadeen waxaa la go'aansaday in la aasaaso jabhad aan hubaysnayn oo mujtamaca Soomaaliland midaysa kana hortagta masiibadii dalka la soo deristay waxaana jabhadda lagu magacaabay National United Front ama NUF qarnigii 19aad dabayaaqadiisi waa 1884 ilaa 1888 dowladda Ingiriisku waxay qabaa'ilka Soomaaliland la gashay heshiisyo ay ku ballan qaadayso inay ilaaliso iyaga iyo deegaanadooda shacabka Soomaaliland waxay dowladda Ingiriiska ku eedeeyay inay heshiiskaas ku ballan furtay
waxa lagu aaminay in dawladda ingiriiska loo diro wafdi ka socda wafdi ka codsada in ballan furkaas ka noqoto madama shacabka Soomaaliland loo ballan qaaday in deegaanadood iyo dalka la ilaalinayo markii dambe ay soo baxday in deegaan dhan lagu wareejiyay dalka Itoobiya wafdi baa loo diray dalka Itoobiya wafdigaas wuxuu ka koobnaa Michael Maryam gudoomiye ninkaasi gudoomiye waa Dubac Cali yare Sultan Cabdillaahi Sultan diiriye oo Sultaankii beesha ka galay Sultan Cabdiraxmaan Sultan diiriye Sultaankii beesha sacab muuse gidigood Allah ha naxariisto waqtigaas markii uu la dhangaaray waxaa lagu dejiyay hotel caan ahaa oo ku yaalay magaalada bartankeeda waqtigii qareenno loo yeero ingiriiska ayuu qabsaday dood ba'an oo cirk isku shareertay ayaa arrintii waqtigu la socday ka aloosatay aqalka hoose baarlamaanka ingiriiska House of Commons waqtigii gacmo maran ayuu kala soo noqday London way ku soo hunguubeen in loo ansixiyo wixii ay u tageen halkaas haddaba waxaan doonayaa meesha sida uu qeybo sheegayo waxa dhacay inay dadkiis abaabuleen waxa dhacay arrintaas arrin aad iyo aad looga naxayna noqotay markii deegaanka la wareejiyay Itoobiya lagu wareejiyay oo heshiisyada hore ee dhex maray ee qarsoodiga ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Ingiriiska waxaa la geynayaa haddaba wafdi uu ka mid ahaa oo Itoobiya tagay si ay ula soo kulmaan xilli salaasa Itoobiya iyo Soomaaliland Itoobiya Soomaaliland laga hadlayay waqtiga hore ma Soomaaliland hadda 19kii May 1960kii Maxamed Haaji Ibraahim Ciigaad iyo saddexdi wasiir iyo aniga oo xogeyn ahaa waa qeybi xogeyn ahaan ula socday ayaa waan babaxanay Addis Ababa caasimadda Itoobiya ujeedada safarkaas waxay ahayd boqor Haile Selassie in lagu codsado soo celinta Haud and Safe Area areas boqorku qasrigiisii ay wafdigii ku qaabilan dhinaca midigta wuxuu ka sheekaynayay markaas sidii loo fadhiyay dhinaca midigtiisa waxaa fadhiya ra'iisul wasaarihii Ato Akilo Habte Welde iyo dhowr wasiir oo ka mid ah oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo boqorku sodob u ahaa dhinaca bidixda waxaa fadhiyay wasiirada Soomaaliland iyo aniga oo qeyb ah labada geeso dhexdooda waxaa turjumaan ahaan u fadhiyay oo boqorka ka soo horjeeday Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan wasiirkii arrimaha gudaha wayra waa Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan baa dhalay shirka waxaa kale oo fadhiyay Xaaji Faarax Xayid Xaaji Faarax Khaalid soo dhaweynta boqorka wafdiga soo dhaweeya kadib waxaa hadalkii qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaad waxaana hadalkiisa ku furay ammaan ballaaran oo boqorka ammaanay waa dee xudasho ilaa lagu bilaabay maayo uume mamacad la xaqi damin la mariyo si marka dambena saana marka hore afku aanu dee arrinku u xumaan wuxuuna isla markaas boqorka ka codsaday inuu indhan naxariis laku eego baahida ee qabaailka Soomaaliland u qabaan Haud and Reserved Areas saddexdii wasiir ee kalena hadalkii ayay iska daba qaateen iyaga oo codkooda ku biirinaya hadalkii Ciigaad inay ka midaysan yihiin in deegaanka Itoobiya soo celiso aanay qaadan ayay isku afku yidhaahdeen intuu yiri Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaad iyo saddexdii wasiir kalena ku taageer dhinaca Itoobiya waxa u hadlay boqorka oo keliya Abdullah Lusta wuxuu yiri Soomaalidu waa qoomad it waa meelaha daba meelaha markan akhriyay aadka aadka ugu dhegay yaa Soomaalidu
وقومية إثيوبيا كمد أح وسيد قيوب بوغيس كوبري إسكان الشركة جوبتشو جواها بقر كنا إيجي وحفتها كقومتي لكن واستعمار كبدو في الصغير بقر سلاسة أمريكا لها كل علي وحويلي صوماريدو وقومية إثيوبيا كمد أح لكن واستعمار كبدو في الصغير wuxuu yiri tusaale ahaan wuxuu ka yihiin marka waa qaybi qaybo safarta ugu soo fiiqo marka toos haduu galabtaas awba dhex lugeeyo laga garan lagama garan karo dadka Itoobiyaanka boqorku wuxuu xusay oo halyeeyada Itoobiyaanka ahaa ku sheegay Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan way waxa turjumaan oo ah meesha uu fadhiyay Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan Umar Samatar يا حاج فارحي وسوينا مركب ليش فديه وحبقر كين تسرعي held on reserved areas يدينك يحوليه النبى وتكون ولان كرتان هل كان هذه أظن قصة مركب مري يدينك يحوليه النبى يا يدينك يحوليه النبى وتكون ولان كرتان هل كاسم خدع هل كاسم يدين دع إذنك يحوليين ذا واد كل نوران كرتان حتى واد ليد ماها واد اسك جوغي كرتان إذنك يحوليين انت اسكو مد لغا ديگا انت اسكو مد كر ديگا إذنك يحوليين ذا واد كل نوران كرتان واسد دل إتوبية كمدة غرغر تمكة مفرنا boqorku wuxuu ka hadlay Eritrea oo dawladda Talyaaniga ugu meesan jirtay balse Itoobiya lamid oo 1912kii wuxuu ku dheeraday mashaariicdii uu ka fuliyay isaga oo farta ku fiiqay khariirada Eritrea ee Eritrea oo gidaar taxfiiskiisa sumeyd isagoo hadalkiisa sii wata boqorku waxa uu soo jeediyay in marka hore Soomaaliland iyo Itoobiya ay midoobaan dabadeedna ay Soomaaliya wada raadiyeen taas oo ku sheegay our province of Benadir iyaguna yaa waxbay doonayeen iyagii dib loogu rortay intee midowna ay muddo intay naga maqanayeen wada raadin wasiirada Soomaaliland hadalkoodi hore ayay ku celiyeen halkaas markii la mariyayo boqorku soo jeediyay oo nuguyda odayaal ogaadeen ah ayaa isugaya inta aan la kulmayo soo yaran nasta oo sharaab suucada hase yeeshee nasashadii kadib waxaa naloo sheegay in wada hadalkii dhammaaday oo hudheelkii aan deginin ayaa nalagu celiyey marka qayb oo salaamaya boqor xayli salaasa arinta markii dhowr jeer ugu soo noqnoqotay aanu isweydiinaya oo li aan sheekada ciwaan u helin ayaa waxa ajiib ah waxaan xogta markaa buug aan akhriyay waxaan la wadaagay xaaskay markaas waxa ku soo dhaafay ciwaan aad iyo aad ajiib ah oo ah baadi raadinaysay marka aanan ka sii dhigay baadidii baadida raadinaysay iyagaaba la raadinayay markaas waxay raadinayeen baadi ka maqan yaa waa sababta yani markuu hadalkood meel buu lahaa ugu cadda isna hadalkiisa ugu cadda marka markuu yiri soo masra uu iska diray markii dambe lagu yiri uu dhamaaday shirki uu iska diray saasaanu sheekada ku xiro murubi shaqadu ma sii wado waa isaga hadalka uu quskooyo wixii gorgortan lagama geli karo iska daa wiirinteena raadinaysaanay intan kale iyo ilaa muqdishadeeda ayaa tiriyeena wada raadinaba akhlaaq ka hadla saana ha waxa ajiib ahayd markii uu shirku dhamaaday ayaa xogta buuga waxa ku sii qoran انت يعني كصبح انك تسأل الله
أيام تلك الدكان واحد وهو يمي سفير في دلك السودان ومقعيس مكاها جمال محمد أحمد مكا حبت وكقر وحو رانا يا غيبي وحو أشيغي ورؤو كهري إلى الله قاتين أحمد وأرانا يا إن إثيوبيا يسود دياري سويرا أي سومال لا كوكاس تو مركا إنجليز وكبحو سو نقط خيالي هرجيسا أي مدن عيال وربحين سر أخ وأخين كاس محبين كاله كصار صار أو قري حكومة دي إنجليز كم يدل لندن أي أسي بس مركا حكومة دي إنجليز كم مركا شوتين الهرجيسا يدل لندن يقول لا ده بيوسف بين دولة إنجليزك بحكي سويت وقت إني أهل تاس بعيديني سي أما فوقيني سي إسلام أمريكا أنا أي أقبل الدونين خاتي أي كجب أحد سو مال أنا وسيو خيال إني توبية كسو دوشو سك صباحا كي وركاس اسمه سلطان أهل أنت مركب بحري سفير كوش جاي حامها شبان قال لي وفتي جيل السعودي إني توبي قرش سيني سومال لان كسود وش مركب إنجليز وكبحه لحن كل يكون لحن لا تكفي تشوف بس كوني سؤال بقولي لحن إنه قفصن طورة ما يدعين ويا يعني كل سوون ويا دين إنجليز كود ده ودولة دي أود الله هيد مركب أما ولا هذا الشيء أما يتوبي أنك لفت دوي ترى مني نسيرت بحري أما بدون سفير كلو بده وشيء تخلب الله عبا سفير كاين مدام دي السودان ايثيوبيا كل يوم لفتودنا اي واحد اسكو اسكو هي حقت احساسي قبل اللي هو ذا جاي بو كان قفتا هاي ساون نسيب دي هي ما في لا يمكن الا هرو بو قا واحد تفطيري قرا بوبي يوسف العالي هاي عاف مره سي 5 سنه يا هدا قوا تفطيري قيبنا ودعينا إنه ربنا حيث تمكه ورابيه بوق موينا حصي الشيخ حقا عكشيبه باق القرآن يصوره مركا وحاويان تدكي إنه رواية أرقا تكتضى إن لو داقيان ومن نرشي نحكب بدليس ومدين لها تدكي أوفر ريس ومدين لها إنه أوفر ريس وحالة إنا قوبتو هي تدكي قوبتو هامك إنه كما تضع نخود الصنعنا سنة 2020 وقبل ذلك يطب النظر لنا قولي إنك سوقار كخب قد طب نبضا لقود عاي إنك الدمعة إتوبيا إبريها أنت بلا وضوة ووحسو سعودين بضا إتوبيا وحكرت على سنة ديان كان يقول لي ديان كالصومال تقنيهين ديان كان هي صومال إنه يقول لي بكنا العصر marka mar walba qabsan doona wasida boqor ku sheegay sida boqor ku sheegayna waasi iyaga ku jirta manhajkooda marka aad baan salaamay khair bidna wadajinaya waxa ku dhigay muso wadna salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh